waxa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si rasmi ah uga furmay shir weynihii lixaad ee xisbiga kulmiye shirweynahan iyo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seelici iyo sidoo kale dhammaan ba xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland mudanayaasha golayaasha wakiilada guurtida xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolada Soomaaliland iyo guud ahaan badaafaha caalamka sidoo kale shir weynahan ayaa waxaa goobjoog ahaa madax ka kala timid dalalka Djibouti iyo Ethiopia oo lagu soo martay qaaday sidoo kale waxaa isla munaasabadani ka soo qayb galay xisbiyada mucaaridka Soomaaliland waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay mayrka degmada Boorame iyo gudoomiyaha gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyagoona si isku mid ah u soo dhaweeyay dhammaanba mas'uuliyiinta kala duwan iyo ergooyinkii ka soo qayb galay shirkaasi ayaa waxay sheegeen waxaan idiin sheegayaa maanta sharaf baa ii tahay magaaladii caasimadda gobolka Awdal oo shirweynihii xisbiga lagu hayo tatiin waa idin soo dhaweynayaa waxaana noo sharafa runtii aniga iyo maayarkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee kulmiye waan idin soo dhaweynaynaa waanan idin taageersanay haddii la idhaahdo waxa loo baahan yahay sidaa maanta xisbiga kulmiye uu xisbiyadii kale iyo dadweynaho dhan ugu yeedhay ayaan doonannaa inuu waddanka kasbado in cadaaladda uu ka shaqeeyo inuu ummadda isku keeno marka waxa weeye jiritaankeeda ilaalinteeda korinteeda kobcinteeda waxaan u diyaar horan ugu diyaaray maanta inii sheegayna haddaad baryahan naga maqasheen hudhuudu yar waxa weeye halkaygii horaan u joognaa waa naga dhab sidii aan ugu dhalatay Boorame ugu kori doontaa jamhuuriyadda Soomaaliya taas aan cadayn geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaridka oo cid u baahi badan nahay institutioniska xisaabta iyo kuwan kale dowladnimada inaynu xoojinno Soomaaliland maanta waxay taagan tahay crossroads qaad badan baa la idinka baahan yahay waxa weeyaan ninku markuu reer u weeyahay dulqaad iyo daskwad baa looga baahan yahay dulqaadkaas ciddii cabanaysa ama garama gardarro waa laga yaabaa mararka qaarkood in gardaro lagu cawdo geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uul ka socday xisbiga RBB ee dalkaasi Djibouti hoggaaminta ummadda iyay ku jirtaa in dabar adag la yeesho marka waxa weeyaan in waayo aragnimadiinana waa kabtiin dabar adaguna waa ku niya RBB dhammaantii islaa khaasatan madaxweynuhu dhammaan salaam iyo iga gaarsiiyay taanaa waa ammaan dhankiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye runtii maanta halka waxay inooga furmayaa shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye gudana madaxweyne mudanayaal iyo marwooyinba waxaa shirkan aan uga mahadcelinayaa dadka reer Boorame oo runtii yan iyo weynba isixilqaamay oo markii ay buuxsantay hudheeladii iyo gashawsyadii la kiraysan jiray guryahoodii geeyey ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi isagoona goobtaasi kaga hadlay arrimo badan ayaa waxa uu sheegay waayo dadka kulmiye mas-uulka u haya heerka sabraha ahaanay rag iyo dumar shaqada waxa uu hayaa gobolnimo iyo in dadka misaam uma hayaa inay wafahaan uga faa'iidaystaan taasina waa madda xisbiga kulmiye sida uu sheegay Cabdi ama cid waliba tii mas-uuliyadda doorashada hoggaaminteeda iyo mas-uuliyadda kowaad waxaa leh xukuumadda waxa siinaya madaxweynaha waxaa leh xisbiga kulmiye marka dambena waxaa la leh xisbiyada qaranka laba xisbi oo dastuurka awooddaas iyaga ay wadaagaan waxaa la leh bulsho weynta oo cid walba leh haween dhalinyaro suldaan madax dhaqameed maalqabeed reer miyi beerley dhammaanteen waa in kuwada hawlgalaa doorashada walaalayaal waayo waxay adduunyada ka maarmi weyn inaguna aynu ka maarmi weyn oo dasteerkoodu jideeyey
إن قفك الله دورك على الغوبة هاي شل سنة وكلها شل سنة بعد وائل البدلاء والدستوري وحا يسر سيئك الواق ولا يسر هي قبيالتي ولا غيالة لباتو إنك هو يعلم مات دور شاكو بدوحة كاملة إدو رشوه بارلمانك دوبالله لقاكو سلوسيه حبناها كبتشنا وعينيه عطك يجب أن تكون هناك من كبيره وحيبون اللي هلق هذا التنكوب دل كورا نقاره وحيبون ومقاضي كهو قارنكو حمد يقولوا إسلتي خيال قلبتك هاي لتشي لأنك إنه لو أوحد هذا